declaration accepting the compulsory jurisdiction of the court. Maanta Soomaaliya ayaa fursad loo siin doonaa inay jawaab celin ka sameyso dooda ay maxkamadda keentay shalay Kenya. Qodobada looga baahan yahay in Soomaaliya ay ka jawaabto waxaa ka mid ah: kow, maxaa keenay in Soomaaliya ay ka baxday heshiiskii is-afgaradka ee labada dhinac kala saxiixeen sannadii 2009-kii? Waxa uu dhigayay in Soomaaliya iyo Kenya ay ka reebtoonaadaan in dacwadda ay geeyaan maxkamaddan oo dooda soodinta badda wadahadal lagu dhammeeyo. Sannadii 2011-ka ayaa la geeyey heshiiskaasi qaramada midoobay si uu u noqdo mid caalami ah. Haddaba, Soomaaliya waxay ka jawaabi doontaa maxaa keenay in heshiiskaasi aad ka baxda, xaqsam u leedahay inaad sidaas samayso? Su'aasha labaad ee ay Soomaaliya u baahan tahay inay maanta ka jawaabta ayaa waxa ay tahay: maxaad u sheegi weyseen in baarlamaankiina uu u baahan yahay inuu ansixiyo? Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa in baarlamaanka uusan ansixin heshiiskaasi, sidaasi darteed uu waxba kama jiraan yahay, balse waxaa lagu dhaliilay inaysan heshiiskaasi inta aan la saxiixin iyo intii wadaxaajoodyada ay socdeenba aysan marnaba soo hadal qaadin baarlamaankeeda inuu u baahan yahay inuu meel mariyo heshiiskaasi si uu taabagal u noqdo. Maxay tahay sababtu? Dhab ahaantii, mid ka mid ah qareennada Kenya, Kariim Khan, ayaa sheegay in heshiis caalami ah oo la galay aan waxba kama jiraan laga soo qaadi karin, xitaa haddii mid ka mid ah dhinacyada uusan waafajinin xeerarkiisa dowliga ee daakhiliga ka hor inta aan la saxiixin. Waxa uuna tixraac ka dhigtay kiiskan la mid ah oo ay maxkamaddu go'aamisay kol hore oo u dhexeeyay dalalka Guinea Bissau iyo Senegal, markaasoo garsoorayaasha maxkamadda ay laaleen sharci ahaanshaha heshiis labada dal dhex maray, inkastoo mid ka mid ah dalalkaasi uusan heshiisyadaasi waafajinin xeerarkiisa daakhiliga ah. Su'aasha saddexaad ee u baahan Soomaaliya inay maanta ka jawaabto waxa ay tahay: heshiiska is-afgaradka ee sannadii 2009-kii la saxiixday siduu ku yimid gaar ahaan ka qaybgalka Soomaaliya ee wadaxaajoodyada? Kenya waxay ku dooday in Soomaaliya aysan daacad ka ahayn arrinta, maadaama maxkamadda ay u sheegtay kol hore in heshiiskaasi la sheegay ay Kenya gacanteeda ku qoratay oo Soomaaliya aysan tala ku lahayn, balse xeerlaalyaha Kenya ayaa maxkamadda shalay u sheegay in Soomaaliya ay soo dirsatay sharciyaqaano isugu jira kuwa Soomaaliya iyo kuwa ajaanib ah, sida sharciyaqaan u dhashay dalka Norway oo wadaxaajoodkaasi qayb ka ahaa ka hor inta aysan saxiixin wasiirkii qorshaynta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Moses Wetangula. Su'aasha ugu dambeysa, annagoo wanaag badan idiin sameynay, ma idinla tahay inaan badda idinka boobayno? Xeeraaliyaha guud ee Kenya Profesor Githu Muigai ayaa xusuusiyey Soomaaliya in Kenya ay garab taagnayd 25-kii sano ee lasoo dhaafay oo ay qaxooti marti gelisay shirar dib u heshiisiin lagu qabtay, xarunna u ahayd dowladihii ku meel gaarka ee Soomaaliya. Ciidamadooda iyo rayidkoodaba ay naftooda ku waayeen iyagoo barbar taagan Soomaaliya. Kenya waxay ku dooday in Soomaaliya ay dhabarka toorey ka gelisay kadib markii ay dacwadani u gudbisay maxkamadda iyagoo siyaabo ka baxsan maxkamadda lagu xallin kari lahaa, iyadoo la eegaya baytari Kenya waxa ay ku sheegtay daris wanaag. Qodobadaas iyo kuwo kale ayay Soomaaliya maanta fursad u haysataa inay ka jawaabto.